waxa la i guday adiga waxaan dhashay aniga 82 aan dhashay wixii ka bacday aniga 10 sano maan jiray baan meel hasan la i guday markii la i guday caadada markaan gaaray oo 15 aan gaaray caadadii ayaa i dhibtay waxay ugu dhibtay meeshu way xirxiran tahay waa sajal caadadii soo maraysa kale ugu guday waxaan jiray 8 sano markii ay guday kadib maxay hadoode waxaan kala kulmay aqbooda badan 12 maalmood oo guriga jiifay oo la i tortolay oo maxay hadoode lugu la iga xiray oo kaadi dhinac ah oo kaadinayo oo socod karin 7 bilooyin adey igu qaadatay xanuun far badan Sandora, tu tambi so.